waxa weeyaan ilaa reenaas reed baan u dhowahay maanta inaan la xidido dee dadkan aadka iskaga riixa ahaa marka calafka hadduu ilaahay igu daro maanta wallaahi waddankanan waxaanu haysan jiray dad foolfool xunoo dadka soomaalida necebo si kalaa inay joogaan laakiin wallaahi there is a hard man here hadduu ilaahay calaf igu daro soo dhoweyne waa kow maxaad tiri asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan asxaabtayadana kasoo joogtaan ku soo dhowaada halkan waa bartiini waa bartayadii waa halkii aan ku wada kulmi jirnay safiya tusmo ayaa waraysi ay bixisay ee waxay kaga hadashay jacaylkeeda sida ay ugu hungooday in badan nooca dad badan oo jacayl ee kasoo maray jacaylka markaan waxay ka aaminsan tahay iyo wixii lamid a marka barnaamijkaas isaga ah oo si faahfaahsan ay safiya ay uga hadlaysay ayaan insha allah wax yar dul istaagi doonaa. Safiya waa hooyo soomaaliyeed aadna mataqanay aan u jecelnahay, in badanna barnaamijyo iyada ku saabsan mataqana halkan aan kaga hadalnay. Ha u badnaado markii waagii khilaafkii jiray iyadi iyo cabdicisoo dhugin, marka wixii laga soo gudub oo hadda mataqana ma taagna, laakiin waraysigan yaa waxa ay kaga hadashay jacaylka iyo waxa ay ka aaminsan tahay iyo mataqana kaga hadashay. Marka dhowr mar oo horena arrintan iyada way ka hadashay oo tiri aniga mataqana bini aadanka adduunka joogo, markii la eega dhanka jacaylka qofka ugu nasiibka xun baa mataqana yaan ahay iyo ku sifaysay, iyada oo weliba cilleysay oo usoo qaadatay waxyaabaha inta badan jacaylka iyada kasoo maray. Marka qisadii igu darneed ee aniga aan ka maqlo gabadhaasi waxay ahayd oo qofka markii uu maqlana isaga laftiisa aad ula tacajabaya, waxay tiri inaan baan wada joognay isku faraxsanayn, aadna mataqana aan u daneynayay, laakiin wiil aan jeclaa oo horey aan kala tagnay yaa waxaa dhacday marka hadiyad inuu isoo diro, ninkii markaas aan wada joognayna uu ka hinaastay, inuu ka hinaastay oo uu yidhi hadiyadda ninka kuu soo dirayo, haddana ninkaas isaga ah ee hadiyaddii isoo diray marka ayadu waxa naga dhexaynin, laakiin hadiyadda isoo diray maadaama aan marwuu aan nahay, waxay tiri qaraabaan nahay, qaraabaan nahay oo ilmo abtibaan nahay bay tiri. Marka waxaa dhacday in ninkii uu ka hinaastay oo uu yidhi ma la hadli kartid, ninka isaga ah ma la hadli kartid, ma xiriirin kartid, wax qaraabotihiin ma laha, banaankaas ka mar. Arrintii waan suubiyey bay tiri, sagaal sanaan la hadlin, sagaal sana yaan la hadlin. Marka inankii isaga ahaa yaan wada joognay yaa isagana waxa uu jeclaaday oo uu guursaday gabar isaga ay qaraabo yihiin. Marka waxaan dhahay tiri annama qaraabadeedi baad iga jaraysaa, adigana ma qaraabad mataqaan la iman, halkaasna ninkii isaga ugu kala tagnay oo kala dhiman. Marka waxaad dareemi kartaa horta guurka qaraabada mataqaana marna waa xun yahay, marna waa fiican yahay, inta badan guurka qaraabada waa fiican yahay, laakiin marka xumaato ay imaato markaasi meel khaldan iyo wuxuu gelayaa arrin adag buu mataqaana galayaa, laakiin markii baraara iyo jacayl lagu wada joogo yuu guurka qaraaba mataqaana yuu aada u fiican yahay, waana shay sunna ah. Marka waxay tiri hadda inankii isaga ahaabaan dib markaan isku soo noqonay oon ballannay in aan haddana mataqaana aan isguursanno, laakiin waxay tiri hadda waxanbaa saa noo dhex maray, waa kala maqnaanay 8 sano yaan kala maqnaanay, aabbow ninku sabar badanaye 9 sano 8 sano intaas gabadh waa sugay, reer buu samaystay isaga, laakiin gabadhan wuxuu lahaa mar un haku soo noqoto, laakiin dee qadar baa markasta mataqana yaa shaqaynaya. Waxaa dhacday tiri haddana markii dambe in kadib aan dib iskugu soo noqonay haddana oon ballannay oo igu yidhi walaalay kolley aniga nin naa qaban ahaa, nin naa qaban waa didaneyd laakiin waad guursatay, oo waxaa tiri weliba nin laba naa qabaan 3 ugu noqday tiri. Marka haddana waxaa dhacday markii dambe in markii dambena aan isaga aan ballanay oo uu yidhi ilaa ilaa ballanta ha iga bixin, dhowr jeer horaada mataqanayaa dhib dhacay xaaladu wakaas.
يواجهي لما تكون لو أتنكي بيش اللي حاد بن بلا السنين أنا هرجيس أنا تجو أو أنا كي ما تعرف هرجع أستجع إن أنا كوجور قلنا لكن ما حتى الوحدة إذا خلص مري وأهل تدي مكان إذا أو عام كهيد أو إذا مكاني إيدي عبد الاسم يا ماشي ما تغنى هذا هاي كلك بود مركا أديك لفت هذا سيكون جهان هذا هو فكرته إن نكاس استجع جودة استجع تعال أو تعال والله وقبو لكن صفية حاجة إذا واحد كدري مكتا إن نكاس ولا اللي مو يبات وشرته لكن جعل جور أو حد أه إنه سنجرين بدري مكتا وايو هذي وشرو دي وحيلها كله كل الله ما نسمع كايده إنك استو قدر لا وشرو ما يسمع سمعين لين إن لكن وين دعدي هذي واحد كوسة ولا ماك وحوي وقدام بين إيش اللي ويدي ماك صفية وحيه ما دام وحاسب أصل مرتين حتى رجع صومالي ما حد كأمي سنتهي أي شيء تين رجع صومالي إيه هاي أي رجع دوك وفيان ورجع إذا لقى بيري إيه تا أيه جعش هاي لكن وحيرا فرب بدن وقصوا مري دراتي إيه هذا يجيبوا أيو دكت عبد حافل حق ودي بالكور هذا ربع دي أجوت ما دعي كرتا إنن مدوة وكينيان أه إن أتكوست مركز الجود بحكو شرطي هاي تري ده كان واحد كأمي سنة يواحد هذا كأمي سنة ويكل دوين تاي واحد كأمي سنة وتي ده متغنى ده كان مسوي أو دبو أو كبير بدن أو باكي لكن ده لان ده كان كرو جان أرك تينا مركز السنة ده هاي غير ميت ملا وشانس سو ما ده حلو بعوض مانة برضه ما مصير أيوة كل كفتة بيمت على الشيكة ده يده متغنى جيه هاد ماما قبل ده يده ونكش عنهم هاي برنامج ده نمتنا أدبان وقلت حنا هاي marka halkaas ka siwad qof waxa tan taqaan wax qof wax horiyo ayaa ma taqaanayaa tahay qof dadka la kaftamo qof furan ba tahay marka insha Allah wixii guur Ilaahay ku qoray inaan taqaan waayisid kulli waa heriisa laakiin markasta isku day deganaanta iyo ma taqaan in shay kastana markii aad sameeyso inaad ka istikhaareysato isku day istikhaarada waxba insha Allah ii ka caawinaysa daawadayaal waxaan idinku gudbinayaa qaybtii u dambeysay ee ah hadalkii safiyo iyo arrimaha wixii ay ka tiri wiil wanaagsan baan soo guursaday wan caruur soo dhalay een oo ma aragtay maanta ma ahi qof leh een xagga dambe aan ka soo xagaldaa laakiin xagga hore caruurteyda abiyashooda rag gubuhu wanaagsan oo anigana ilaa maanta ubadkii baan kaga imiyo ee waxa weeyaan anan maanta ceeb ku anan dhib ku arag laakiin siday maanta laba wiil baan caruur u dhalay anigu iyo laba xaas bay leeyihiin siday iyagu ba gabdhaha kale wuxuu sheen baan anigana qalbigaygu dee qof kale u rabay ee iyagana waan jeclaayo maanta dee wax weeyaan waa walaalahay weeyaan laakiin waxa dhacday in anigu anagu anu aad u yar baan wiil jeclaanay faamiyanahay anahayn ee first mistake buu isagu sameeyay ee aan ku kala soconay ee waan kala xanaaqnay waan ka tagay waqti yar oo gaaban baan wiil ku guursaday anoo 16 ee wiilkii baan caruur badan u dhalay oo waqti dheer baan isqabnay marka waxa dhacday 2000 kii baa waxa dhacday horta waxa fiican qofku haduu wax sheegay inay sidee wax u dhaceen ay wax u sheego waxa fiican qofku storygiisa markay tahay inuu xaqiiqada ka sheego dad badan baa taabanaysa because the human baad la nooshahay laakiin kaliya waxaan ka wadaa on my side my story inaan sidee wax u dhaceen u sheego marka wiil aan sabnay caruurtayda abahoodaad baan salaamayaa niman jecelahay oo saaxiibkay wanaagsan weeyaan ayaa inankaas baa gift ii soo diray hadiyad buu ii soo diray warqad uu beri ii soo qoray waa way jirtay oo wiilkaas uu akhristay marka inankan horta markaan ka tegay horey baan ka guursaday markii dambe isku soo qalay oo lay qabo qof aad iyo aad inta ugu wanaagsan weeyaan he completely cut me off madam and then qabay waan kala fogaanay markaan dhoofay faamii maadaama aan ahayn dhinacii faamilinimada ayaanu waxoogaa talagooda hadli jirnay giftigu ii soo diray markaa giftigu markuu ii soo diray caruurtayda aabahood ma jeclaysan in maaragtay qof uu dee taariikhdiisan ogyahay uu hadiyadii soo diro markaa wuxuu iga dhaariyey inaan xataa ciid mubaarak dhihin wuxuu yidhi ninkan kulama soo hadli karo lama hadli kartid marka dee maadaama aan qof muslim ahay waxaas la qabaahay waxaan idhi waaya 9 sannadood
جيريس مانويل سمري يمان حتى اسمان ولين قف ده فاهمك مرت قف قرن تام سجال سنة كذب أنا سجال سنة ضد إنك هي أنا سلامة تقاعدين فاهمين إنه وأنا لا بوضع دلالة تبع إنك هذا الشيء أيا وحنو إنك هي أنا جاي نفتي جاي جتشري أيا إن أدرتش على هذا أيه إن أدرتي مش على هذا دين وحن كوك على دمني هل كاكل مذو أه أنا جانا ينفتي جي واحد يقول تري سلام تهك قاعدين وان قاتي وصقال صنو سلام عليكم مرة هذا كنا إن أدرت على دول سلام تين الدبورس توج على في الله لازم يسقفنا مركا أضو أصلا ولي قوام مية عرنت إنه عظيم مش مركا ثلاثين كذي السبعة ولي أنا جي قو ريس أنا كوك على تكني بابا صداها بابا قرتي عظمك قرتي أنت سوحي هي القير كم ده هذا الله دي صفية أنت برنامج كان كنت من كل منه